بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يا شقي ما بدنو ميل آد عالم كي جلس عتامبا واحد يقول سلام يا سلام تسلام كمر لباد داود يا الله الكادي جلس عتان وأبحل ميريا 24 مالين توا ثلاثة وأنا كودا بشا ثوبناد سنة كلابا كن إيا أفر إيا لباد داود يا sida aan wararkaygii hore ee maanta idinku baahiyay ee waxa aan ku suganahay magaalada Burco maalintii labaad aniga oo doonayay inaan ku urgalo xaaladda dhabta ah ee siyaasadeed maadaama lagu jiro xilli kala guur maadaama lagu jiro doorashooyin iyo tartamo ay cid waliba jeceshahay in ay iyadu guusho raacdo hadaba guud ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer ee population aad iyo aad u ballaaran oo cod bixiyayaala ayaa ku nool ee siyaasiyana in badan aad dareemaysay inay hore bulshadaasi mar walba ay dhinacyo kala duwan u kala codeynayso codkoodu marna aanu meel wada maraynin hadaba daawadayaal muddo iminka aad muddo ayaamihii ugu dambeysay ayaa dad badan waxa ay aad iyo aad u hadalhayaan in dadweynaha degan magaalada Burco ay ka midoobeen sidii ay codkooda hal meel u wada marin lahaayeen intooda badan arrimaha ayaan jeclaystay daawadayaal in aan bal xaqiiqdooda raadiyo anigoo dhinacyo badan ka eegaya isla markaana bal tartanka siyaasadeed ee xilligan la gudagelayo sida ay qolo waliba guulo filayso inaan xogteeda helo haddaba marka ugu horeysa waxaan bulshada reer Soomaaliland meel ay joogtaba gaar ahaan reer Togdheer ugu bishaareynayaa in dadka aan Burco ku soo arkay ahaayeen runtii dad aan ku qiimeeyay xilligan dad siyaasadda u bislaaday iswareysanaya wax isweydiinaya waxa ay doonayaan iyo sida ay halka ay ku jihaysan yihiin wax iska weydiinaya weliba waxaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay in aan labada dhinac ee burcahad iyo jeer lagu sheego labadaba aan goobay wada joogaan aan xalayto la joogay taasoo aan ka dareemay in ay tahay bulsho iminka inay wax isweydiiso bal hadda sida ay u arkaan guud ahaan danta jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan xilligan ee gobolka Togdheer ay kasoo jeedaan ama magaalada Burco bal siyaasiyan waxa u danta waxaan dareemayay oo aniga laftaydu aan doodooda iyo sheekooyinkooda kaga qayb qaatay in ay muhiim tahay in dalka iyo dadkaba laga fiirsado maxaa la yidhaahdaa mustaqbalkooda iyo sidoo kale cidda ku habboon ee aynu is oran karno doorashadan waad ku soo saari kartaan hal kale fikir duwanaado laakiin aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayay in dadkaasi ay ahaayeen dad sucalulfayo waxna isweydiinayay oo doonayay qof waliba inuu qofka kale soo tashkiiliyo aad iyo aad baan arrintaa runtii u soo dhoweeyey ugana helay taas waa qodob qodobka kale bulshada magaalada markii aan dhexmaray aan ra'yigooda iyo fikirkooda qaar badan wax ka weydiiyey golayaasha lagu kulmo iyadana sidoo kale waxaan arkay mar walba iyadoo fikirka lagu kala qaybsan yahay haddana in mar walba qolo waliba qolada kale ay jeceshahay inay soo jiidato inta aan arkayay xaqiiqatan bulshada reer wadani taageersan wadani waxa ay mar walba yacni ku jireen hawl aad mooddo inay xawli ku socoto oo mar walba ay ku dadaalayaan hawsha u taallana hadday tahay xafiisyo la furayo hadday tahay maxaa la yidhahdaa bulsho la soo jiidanayo iyo hadday tahay arrinka kale maanta u yaalay oo uu musharaxooda wadani iyo guddoomiyaha wadaniba ay ku imanayeen magaalada Burco taana dhaqdhaqaaq fara badan ayaa maanta si gaara magaalada Burco looga dareemayay daawadayaal intaasi kadib waxa aan arkay in dhinaca marka aad bulshadaasi iyadu aan horena idinkaga sheekeeyey in aan mar walba dareemayo bulshada yacni taageerayaasha xisbiga wadani inay yihiin iyagu kuwa mar walba halgan joogta ah oo ay jecel yihiin inay guusha ku gaaraan oo aanay marnaba ka nasanaynin ay ku jiraan qolada kulmiye waxa aan iyaga isweydiintooda ay ahayd aan ka dareemayay in ay mar walba dhaqdhaqaaqoodu u yaryahay iyaga laftooduna su'aalaha ay iweydiinayeen ama aan isweydiinaynay ay ahayd maxaa hawl inoo taalla ama idiin taalla inkastoo ay aad iyo aad
aad mooddo inay u arkayeen oo ay mararka qaar markaad xoog isu sii waraysataan ay dareenkooda ka qaadanaysid in ay u arkaanba inaan kulmiya maaragtay doorashadan inuu si xawliya u kaambeen garaya ama inuu guusha si dhaba u raadiyo, aada mooddo inay yacni si uga muuqato inayna xisbigii iyo musharaxiintii iyo hoggaankii xisbiga ee ay daba istaagi lahaayeen ama mar walba howlgelin lahaa inay leeyihiin waxaanuba u aragnaa inaanay diyaar u ahayn doorasho ama ay doonayaan haddii laga badiyo haddii kaleba inaanay danka lahayn. Taa waxaan ka dareemay taageerayaasha kulmiye oo aan runtii yarayn aanan odhan karin waa dad yar oo dee dhinacooda halgan iyo sida ay guusha u heli lahaayeen iyaguba ama ay cid ugala soo hari lahaayeen maxaa la yidhahdaa xisbiga wadaniga isaguna dhinaciisa ka ololeynaya ay dee hawsheeda ay gacanta ku hayeen. Laakiin mar walba dareenka aad ka qaadanaysa ay tahay inay ku odhanayaan waxaad moodaaba inan ciddii noo sharaxnayd iyo maxaa la yidhaha mas-uuliyiintii ina howlgelin lahayd inaanan gacanta ku hayn. Hal mid baan runtii anigu oo aan markaan dee ka qiyaas qaato doorashooyinka caalamka oo aad dee qofku marka uu doonayo inuu fikir iyo ra'yi u codeeyo ma doon doono maxaa la yidhaahdaa ma doon doono ciddii musharaxa ahayd, mana doon doono maxaa la yidhahdaa saxmad iyo isdabayaac iyo howlgal joogto ah oo maalin walba maganaysaa damaashaad iyo kharashaad aan loo baahnayn oo runtii inuu meelo kale ku baxo ay ka muhiimsanayd in la doon doono aniga iima muuqato. De anu mar walba waxaan ku taaganahay war qof walba markaad mabda' siyaasiya aaminsan tahay musharaxaad rabta inaad u codeyso aad doonaysana dee aad halkaaga iska fadhiya maalinta ay gaadho codkaaga ku rid qofkii aad doonaysa codkiisa ugu rid. Laakiin in musharaxii maan arag maxaa la yidhaha xisbigii shaqaynaya maanaan arag kulli anigu ra'yiyan markaa waxaan aad iyo aad isugu dayay inaan bulshada ka qanciyo intii aan la kulmay in aanay muhiim ahayn in saxmad la abuuro la isdaba yaaco maxaa la yidhaha kharashaad fara badan la burburiyo magaalada la saxmadeeyo yacni markaa laakiin ay ka qurux badan tahay war bal qof walba qofkaas jeceshahay inaad u codayso maalinta la gaadho insha allah codkaaga dhiibo. Taa beddelkeeda daawadayaal waxa ay bulshadu ay muujinaysay in ay xarakaadka iyo xafiis furidda iyo isdabayaacu uu yahay qayb ka mid ah bulshada maxaa la yidhaahdaa hanashadeeda. Taa runtii aad iyo aad baa fikirkooda reer kulmiye ugu badnaa. Wararka ay siinayeenna waxaa ka mid ahaa in ay maaragtay sida wadani maalin walba xafiis cusub, maalin walba xaafad cusub uu xafiis uga furanayo, taateeda ay ka rabaan kulmiyana oo ay yidhahdeen waxaanu jecelnahay in every day magaranaysa inta xafiise wadani furtay inteeda in leeg in la furo oo ay ka muuqato ay yidhahdeen xisbigii kulmiye inuu diyaar u yahay inuu bulshadiisana howlgeliyo maxaa la yidhahdaa tartanka lagula jiran uu qaybtiisa ka qaato. Taasi waa dabeecad aan ku macneeyay inay bulshadan reer Somaliland habkeeda habka doorashada iyo bulshada maxaa la yidhahdaa moralkeeda ay wax ka bedesho oo markii ay ii macneeyeen anigu ku doodayay muhiim ma aha in la isdaba yaaco, muhiim ma aha in xarakaad la sameeyo, muhiim ma aha in gawaadhi badan la isdaba geliyo, muhiim ma aha in magaalada la saxmadeeyo. Waxa weeyaan nin walba mabda' baad xambaarsan tahay, waa khasab say u eg tahay musharax baad jeceshahay inaad doorato yaroo dhalatay maalinta la gaadho maxaa la codka sii anigu taa ku doodayay. Haddana dooda waa laygaga badnaa oo qof waliba wuxuu odhanayay waxaanu jecel lahay oo ay xarakaadka iyo hanashada dadka iyo ismuujintuba ay ku jirtaa bay yidhahdeen wax kastoo xisbiga kula tartamaya uu sameeyo inaad adiguna ama labanlaabkeed samayso ama aad maxaa la yidhaahdaa dee intii samayso. Taa markaa waxaan isleeyahay dee hoggaanka kulmiye ama musharaxa kulmiye ama xisbiga kulmiye dee kolley waxba uga meel yaalla sidaan filayo insha allah. Laakiin arrinta burcataale waxay ahayd in ay dareemayeen reer kulmiye iyaguna inay xoogaa dibadhicihii ku jiro reer wadanina ay xawli ku socdeen. Waxa kale oo runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in bulshadu ay mar walba ku odhanayso hadduu yahay kulmiye iyo haddii uu yahay wadaniba arrimaha afkooda kasoo ku taagan waxa weeyaan mar walba doorasho ammaan ah oo nabadgelyo ayna ahayn oo dhacdo isbeddel baynu u baahanay. Ereyga isbeddelka ayaan aad iyo aad u raadiyay inaan xaqiiqo dhaba oo ujeedka isbeddelka la doonaya uu yahay la doonaya waa noocee. Haddaba markaan dhinaca kulmiye ka eego asxaabta reer kulmiye lahaa markaan ku idhaahdo in doorasho dhacdo
إن حالات أولادات بقى بدل نعيد ذكر كجفرا ما لقي يا بنت ورشاد دب قد عدا قار كود مركات كتير هذا يجو كسر يس إن كل مية أي جوش أي لدوني الله لان سلم كان أحد هاجر ياس كل مية يا ترى واحد كورنا يعني ما يقول له ورشاد سنة دب قد عدا مو ناقصه دلكو يسبدل بدوني يعني الواحد ويدي وياه غير كل مية تهين مشرحين ومحلي هذا مشرح كل مية كسر نحن وإسلام مدحويني هو een marka isbeddelka idinka idin muuqan kara ee doorashada bedelaysa mar hadii musharaxnu musharax yahay xisbiguna xisbigu yahay hadduba guuleysto maxaa idinka isbeddelka idin muuqan kara muxuu yahay een isbeddelka waxa lagu macneeyay waxaanu u aragnaa in bulshadiiba maanta waxa ay mar walba uun afka ku haysa een doorasho maxay u dhici weyday een xisbiga kulmiye muxuu maasho magaraysa isugu sii dhisinaya een hadii ay ka dhigo een iyaga laftoodu u yiraahdeen masuuliyiinta ama maxaa la yiraahdaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya maanta xilka haya يعني مدد بدن بو إمكا أنتي أقدم بيسوي حكوت كتيرون إنه الدفاع يصيدوا ما كرنسا ده عدة تشالنج كرنسا يصير الدفاع لها شق بدن بعد نافتي هول بدن وقرن كل واقع من الهابا محل هذا المسكري تحسن أنا جو أرجع نبي نادي دورة شد عبو إن هذي مدحوينا موسى بيصور نقدنا وإسلام مدحوينا هي يعني دورنا إنه يصور نقدنا إن أنا أرجع إنه يهاي وش عصب دردر عصب isiga laftiisu waxyaabihii 7 sanadood ka khaldamay oo dib u xisaabiyo kadibna markaa uu wax lagu wada faraxsan yahay oo bulsho cusub oo maxaa la yiraahdaa bulshada reer Soomaaliland oo dhan wada raali gelisa intaasina ay timaado ba yiraahdeen oo halka aanu isbeddelka anagu aan doonayna haddaan reer kulbiyannahay inaanan nala oran meeshii iskaga dhigan yihiin bal madaxweynuhuna inaanu ku dadaalno sidii uu soo noqon lahaa isbeddelka aanu ka doonaynaana ay noqoto inuu wajiyo cusub iyo dardar cusub ومركا كرسوني بدرو أبو ريسا ما دام أو إمكا وقتي كذا ماضي إن مركا شان سنة دي بلاد دورتو كرسوني عصب أيا أبو رم السبي لادين تاسا أنا كنا كرسوني يدردر عصب نجو أبو ريسا مدحوينه هنا أحنا في النبي رمانت إنه يهاي مدحوينه ويا أرجع تدبس سنة دوت المحل إلى هذا يعني دلك سوي ما ملي وحي وخلد إيه وحي وصحيبة إن مانت أي مال أو قرنتهاي سيدا درت ما حصل النبي لادين haddii uu doorasho cusub oo kalsooni cusub oo shan sano cusub u helo in uu wixii wax ka bedelayo taasina runtii aniga dhinacayga positive bay ka noqotay ra'yi wanaagsan oo aad moodayso inuu isbeddelka ay iyaguna doonayaan maadaama abaan idhi aan qolada mucaaradku ay leedahay isbeddel baanu doonaynaa inaan anagu meeshii nimaadaan doonaynaa idinka isbeddelka idinku jira kulmi ahaan waa maxay aad u raaginaysaan miyaanay idinka wasii fiicnayn bay inay iska sii jiitanto marka waxay yidhaahdeen inay maalin doorashada dib u dhacdo raalli kama nihin waxaan rabnaa inay doorasho dhacdo madaxweynahayaga aanu dib u doorano isla markaana aanu waji cusub iyo dardar cusub iyo xawl cusub kulmiye ku dhaqaajinaa insha Allah taasina taa ay ahayd waxa aan runtii aad iyo aad u taageerayaa oo aan ugu faraxsanahay inay bulsho dhammaanteed dhinac walba isbeddelka ka doonteen bal horta ay tahay bulsho doorashadana u diyaar ah isbeddel inuu dhacana inay wada sugeysa waji cusub oo Soomaaliland oo maanta mashiin cusub ama muuse oo maxaa la yidhaahdaa dib loogu cusboonaysiiyey oo dib loo doortay ha ahaato ama maxaa la madaxweyne cusub yimaada ha ahaadee in horta mashiin cusub la dhaqaajiyo ay bulshadu runtii aad iyo aad ugu xiiso qabto taasna runtii waxa iga muuqatay in ay u bislaatay bulshadu inay doorasho doorayso oo aan cagajiidka iyo dib u dhacay waxaasoo dhan ay kasoo daashay taasoo ay markaa u arkaan inay Soomaaliland jiritaankeedana guul u tahay hawlaha ka qabyadaana sidii lagu dhameystiri lahaa ay tahay adi aad baan runtii reer burcamaanta ilaa shalay oo aan la joogay u arkayay in siyaabo fara badan berigii hore aan burco lagu sheegi jiray oo dad kala qaybsan oo dad kala maxaa la yiraahdaa aan ra'yi isweydiin karino dad aan isu soo dhawaan karino laga aaminsanaa runtii aan fikirkaasi aad iyo aad buu iga soo baabay kadib markii aan dhinacyo fara badan dhinac walba ka arkay dad isbeddelka sidii doonaan baa u doonaan horta bal dad wax isweydiinaya oo ra'yi isugu imanaya oo maxaa dalka u dan ah maxaase inoo dan ah runtii ka wada hadlaya iyaduna waa guul gobol kasta oo Soomaaliland waxaan leeyahay midka aad ku xisaabtana ha ahaato yaa dalka dan u ah yaa dadka dan u ah yaa Soomaaliland horumarkeeda dan u ah yaa maxaa la yiraahdaa halka aynu doonayno iyo sida aynu rabno inoogu shaqeynayo waa qodob aad iyo aad muhiima midka haddii lagu xisaabtamo waxa is leeyahay bulshada reer Soomaaliland way guuleysanaysaa calafka iyo guusha maxaa la hoggaamiyaha imanayaana waa mid xagga samada ka qoran oo waxaa laga yaabaa qof waliba kuu jecel yahay inuu waayo mid kalena uu yimaado maxaa la yidhaahdaa haddii alla uu qoray kuu jecel yahayna uu yimaado oo farxaddii iyo rayfayntii la qaybsado laakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in bulshadu
أي أوبسلاتي إنه يحرس ويديسو هرنا وصوت دنعا استوياء أي حركات كنا هنتي وحنكو يري لوان مدحوينها يحس بجوه إذن ما دين قب مجالة برعوي ما دين كل منا والله قاعدتين سيدو كلنا وحن أركي إن دي ضد بالشفرة ربضان وآدي آد وصو بحضو تاجر ذي أي مدحوينها يحس بجوه يسمو جسي مركا ميا محلي هذا تاسو يحس كبدلين رنتي بالشاس وعيشة تهدي إيمان شها محلي هذا مر والبا هجامية هدوية هيك معارضك هي هدوية هيك محافظك أبا بسير في أبرع هرت ميت بي كم إذا سنت إري مرك هرة من يرفع ربنا يلو وحي عادي عاد إن وجهشون ما أنت حركاتك أي أر أرد كاسو وحلاقي يبا إن يجا إن وحود أي ويا هاي إن استبرد كأي جوال إذا أي جيد كما أنت لفول فوليو أو أي حركاتك كهليا إن قارف ربنا وكلنا أي كت هاي ملجأ يا ماموس هدي مدحوينه وي مادنا إلى سود ويو هدي محل إلى هذا هجاميها معارك مشرحة هي وي مادنا إلى سود ويو كتب نهدو مال إنت اللي جارو إن أي نو اللي بهالك وعطك الله تعالى وجاري مهم بدرس أي كسو أوروريسي إن أنا مرنا والله وحساب تامي كرين إن دتك حولي جاء إسعانية ماشى مقرنس عيسى كمرد كود عيسو صور كود عيو بالشبة ده وعيسو صباح للأركيو إن أنا هين تدور الشاهان يعذهان لوج حساب تامي كرو markaa dhinac walba hawsh way u taala bay yadeen dhinac walba dhameystirka iyo inuu dadka codkooda kasbado oo barnaamij ay maxaa la yiraahdo ku qancaan soo bandhigo in waa looga baahan yahay laakiin imaashii madaxweynaha bulshadii tirada badneyd u soo baxdayna waqtigan ku xisaabtan ma laho lama oran karo intaas oo dhanba u cadeynaysa in maxaa la yiraahdo hoggaamiyaha mucaaradka ah ee musharaxa abeen xisbiga wadaniga isaguna ay bulshada inta lagu soo baxdayna lama oran karo waa bulsho u wada codeynaysa oo ku xisaabtan karo هولي وادن بيسا لكن وحبر عيس ويديني سي حين وضنا بالكاس آد بو أنيقا يسو جيت إنه كوضا حدلانو يسو ويديانو لنعو لنعيب ذاك إيغان آد يادنا تكا يسو دوينيا دان تقارن كاكو ترتا دان تديغان كاكو ترتا دان تبلشتا ولا لا هاي أي وحكار دحا هاي أي أكو ترتا هدو داو ديال أريتا يو محالي لهذا حق تبابتا هاي عن مقالة دا برعو لبدي إشي عن كسونا عن كهلي إن إمك إنت عيان إذا نقص أفترية وليس وحن ورونا يا حوجة بدنو إن شاء الله أرجعين يو إني وحتر لي القاضي جلس عطان وبحل ميري 24 أو حكتها إذا كسينا يا مجرد برع تاو ديال إنت المركل كل مدونة واحد كتجي يا سيدا إيو نود قليه